su'aasha kooban aan ku weydiinayaa waxay tahay heerarba ayaa muran u kala shay labada aqal ee baarlamaanka oo xogayaad sheegtay in la marin hagaajiyey islamarkaana iyada oo aan la soo marin golaha guurtida loo gudbiyey wakiilada heerarkaasi maxay yihiin? Xamse, waa aad baad u mahadsantay su'aashaadaasi. Hadda aan iftiimiyo, sida in badaniba ogtahay saxaafad ahaan aad la socotaan, tababar ayaa noogu qabanay Hudheel Mansoor, kaasoo ahaa ujeedadiisu sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta mudanayaasha ee baarlamaanka guurtida iyo shaqaalahoodaba la shaqeeyaba. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij aad run ahaantii aan kaga hadlay waxyaaba fara badan. Taasaana kusoo qaaday mar labaad su'aashaadi weydiisay, haddaan ku noqdo xeerarkaa la baalmariyey golaha guurtidu, inkastoo badnaayeen kuwii la mariyey qaar madaxweynahan maanta joogay xukunka hayaa aad ugu mahadsan yahay kuwii uu soo celiyey, sida xeerka kufsiga oo qoraalladii aanu u gudbinay ku dalbanay xeerkaasi inaanu marin habkii baarlamaanku ugu dejiyey xeerarka inay u gudbiyaan baalmarsanaa, madaxweynuhu ka jawaabay uu soo celiyey xeerka kufsiga. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu soo celiyey markii aan dacwad ka samaynay xeerkii qandaraasyada qaranka. Xeerka qandaraasyada qaranka wuxuu ku dhisan yahay hay-ad madax bannaan oo hay-adaha uu dastuurku sheegay madax bannaan. Madaxweynuhu markii aanu ka codsanay xeerkaasuna la baalmariyey uu soo celiyey, golaha guurtidu yimi, sifo sharciyu ku baxay, baarlamaanka uu ka baxay, waa xeer sharci oo dhaqangala. Haddaba xeerarkan la leeyahay waa la marin habaabiyey, kuwaasu bay la midiyeen madaxweynuhu soo celiyey. Sifaday kaga baxeen goluhuna waa sifo baalmarsan gabi ahaanba constitutionka qodobkiisa 83aad ayay baalmarsanyihin. Qodobkaas wuxuu dhigayaa xeer wuxuu dhaqangelayaa markay labada aqal oo baarlamaan laysku yidhaha, waa guurtida iyo wakiilada oo baarlamaan laysku yidhaha, marka xeerarka ansixiyaan midba goonidiisa ansixiyay isu gudbiyaan, taasuu madaxweynaha u gudbayaa, taasuu ku dhaqangelaya. Xeerarka baalmaray wadada ah ee sharciyan khilaafsan qaabkii dastuurku sheegay ee labada gol isku bixiyey iyo qaabka dastuurku sheegay jidaynaya inuu xeer noqdo, xeer baarlamaan dejiye, waa xeerarka xeerka hanti dhowrka guud. Waa hay-ad madax bannaan ku dhisan qodobka 113aad ee dastuurka. Hay-ado badan oo sidaa ku dhisan baa jira. Hay-adaasi waa hay-adda u qaabilsan hantida ummadda iyo qaranka ilaalinteeda. Runtii waan ka xumahay in mar walba xeerka la soo celceliyo la yidhaaho waa xaaraan. Xeerkii xaaraantimin lahaa hantida ummadda in la cuno. Xeerkaasi muusuu marin golaha guurtida. Waa xeer number 76, xeerka hantida hanti dhowrka guud. Xeerka qodobkiisa ugu dambeeya waxaa ku qoran, xeerkani wuxuu dhaqangelayaa marka uu golaha wakiiladu ansixiyo madaxweynuhuna saxiixo, dastuurka meeruu kaga qodan yahay qodobka loo adeegsaday ma jiro, waa xaaraan qaabka loo dhigay qodobkaasi. Waxaanu leenahay xeerka ha la soo celiyo, waayo wuxuu sumcad dil ku noqonayaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland qaran dil wuxuu kaga noqonayaa. Ujeeddada xeerka loo samaystay wuxuu ahaa in hay-adaha maaliyadda ee ay leeyihiin uu ku xidhiidhaa brefed laga dhigo oo dad brefeda gacanta loo geliyo, hanti qaranna brefed lama gelin karo. Madaxweynuhuna uu ka jawaabay waa madaxweyne la dagaalamaya musuqmaasuq iyo corruptionka. Waa inaynu ognahay ficiladii iyo tabihii uu ka qaaday uu kaga jawaabay soo jeedintii bulshada. Waanan ku kalsoonay madaxweynuhu inuu tallaabo ka qaadi doono xeerarka la marin habaabiyey ee sumcadulka qaranka ku noqonaya, inuu tallaabo ku kalsoonay madaxweynaha. Xeerka labaad waa xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo mudanayaasha baarlamaanka. Waa xeer number 26, xeerkaasina muusoo marin golaha guurtida. Waxaa laga dhex diray uun golaha wakiilada sifo loola cararayo nuxurkiisa. Marar dambe aynu sheegi doonaa xeerarka, laakiinse waxaa jirta xeerka xeer number 26 sharci ma haysna, waayo waxaa laga cararayaa xeerkaas waa kay ku qoondaysantay mudanayaashu markay kuraasida banneeyaan in la siiyo wixii ay qaadan lahayeen. Golaha wakiiladuna wuu isku dhejinayaa meesha, mar walbana wuxuu waxaan u sameeyaa marka istibida korori soo dhowaato ama ay soo dhowaato kuraasida ay doorashooyinka dhacayaan waqtigii dhammaanayo ayuu dabada ku sii gejisanaya. Waxaa la yahay war doorasho way dhacaysaa kuraasida hala banneeya, doorasho way dhacaysaa, xeerarka waa in la sameeyaa, xeerarka tahriibtana waa in laga daaya. Xeerka saddexaad waa xeerka xawaaladaha.
xeerka xawaaradu wuxuu la mid yahay xeerarka 1913 xuquuq iyo waajibaadu bixinaya waa administrative act waa xeer maamul xeerkaasina nasiib darro waa la baalmariyay golaha guurtida golaha wakiiladu baa diray saasaana madaxweynaha u geeyay xeerarkaas saddexda ah markaynu isku duudubno waxay sumcad dil ku keenayaan saanu sheegnay baarlamaanka guud ahaan ma jecla inaanu inaan aad ugu sii talaxtago laakiinse tababarkaanu bixinaynay ayaa ahaa sharciyan in la yidhaha maxaa istaraatiiji balaanka baarlamaanka ku jira mustaqbalka baarlamaankan anu anugu ka naxaya ku hadlayay waxaana sheegayay in xeroosaad baarlamaan la-aantii ay ku baaba-een xeerarkaasi mar walbana khilaafaadka labada gole iyo buuqooda waxaa soo celiya xeroosaadkaa baarlamaanka ku jira in la sameeyo xeroosaadkaa baarlamaanka soo jeedintiisa golaha guurtida ahaa ilaa iminkana daba socda inuu dhaqagalo saddexdii koobiye saddexda broses lasoo sameeyey baan haya horena waan sheegay saddexdii koobiye baan haya waxay iman laayihin inay ka jawaabi laayihin inay u soo fadhiistaan xeroosaadka ansixintooda taasina waxay caqabad ku noqonaysaa haddii kaa la sameeyo xeerarka la marin habaabinayo waxaana leeyahay waa lagu guulaysan doonaa insha allah xeerarkaasna waqti bay istaagi doonaan ta waxaa ka jawaabaya ilaahay baa og arrintaa uu sheegayo kerli kerli haddii si dumarka loo tirsado waa xumaan wixii aan ku eedeeyo bigu soo celiyay laakiinse waxaa jirta guddiyadii la magacaabay way joogaan golaha ee arrintaa ku shaqo lahaa de guddiyadiin baa la weydiinaya arrintaa waa xaqiiqad jirta diyaar baanu nahay maanta hadii la dhaha jirta qaybi oon qaybinaya isagu mabuu arag wax eegayu malaha barnaamijkaa golaha ka socda iyo iyo ciddaa wadda hawshaa malaha mabuu arag bay waa dhidiro kiciyay ma noqday malaha taa waxaan kaga jawaabayaa aqoon darro sharci oo hayso bay taa muujiyeen wixii aad weydiin lahayd iyagaaba ay markhaati furaysteeda imika sheegayso waayo dastuurku wax ku qoran qofka ka sheega been ka sheega way kuu soo hor noqotaa dastuurku wuxuu dhigayaa golaha wakiiladu wuxuu gaar u leeyahay xeerka maaliyadda mu odhan xeerarka maaliyadda xeerarka waa jamac xeerkana waa mid keliya dastuurka wuxuu ku qoran been in laga sheega maha ila weyn hor yaallaaye xeerka maaliyadda kaas maaliyadda kaasina waa miisaaniyadda iyo tacriifadda waana xeer go-aan gole ku soo baxo kuwaasi go-aan gole lambar lama siiyo miisaaniyadda lambar miyuu yaallaa xeerarka lambaradoodoo kale le male waa go-aan gole xeerarka baarlamaan dejiya lambar gaari leeyihin sir yar nambara kuwaasaa lagu daraa waa ayaan daru xoghayuhu hadduu kala garan waayey xeer baarlamaan dejiye go-aan baarlamaan iyo go-aan gole go-aan gole ma dhaqan galo furinna kuma leh jurishariga maxkamadaha kama dhaqan kuma shaqeeyo institutionadana laguma aasaaso go-aan keliya waa ayaan daru maanta aqoontiisa sharciyan ay halkaa gaadhsiisantay waxaan filaya hadde labadayada xoghayaba dadii aan dhiiblis yar eegno oon isqiimayna anagu aqoon sharci kuliyadda jaamacadda hargeysa qaybta sharciga laba goor baan ka qaatay sharciga legal analyska oo ahaa 2016 wixii ka horreeyay loo qabtay UNDP ay u qabatay dhammaan garsoorka dalka institutionada garsoorka dalka oo dhan ayaa loo qabtay golaha guurtida anoo ka socda waxaan dalbaday oo wasaaradda cadaaladda uu markaa wasiirkaha casoowey aan ka dalbaday maadaama golaha baarlamaanku labada golaba anoo tababarka ku qaadanaya legislative drafting system wax la yidhaaba lagaga shaqeeyaa baarlamaanka habka sharci dejinta qaabka loo qoro isku mid maaha qaabka maxkamadaha garsoorayaasha loogu tababaraa iyo qaabkan kale casuwe warqad baan qortay codsiya oon leeyahay waxaan ka socdaa golaha guurtida caynkaana warqadda waxaa ii qoray shirgudoonkii golaha shirgudoonku markaan usoo dhigaan ku yidhi maxkamadaha shuraac baa lagaga dhaqmaa shuruucdaynu samayno haddii aqoonta garsoorka iyo xeer dejintu isu dhigmi waayaan wuxuu noqonayaa habkii hab kale ku aragti fiican shirgudoonka iyaga waa ila qaateen tii anoo matelaya markaa golaha ayaan
kala tirin UNDP ba baxay dhamaan garsoorka dalka dhan ba loo qabtay waan dhameystay 2016 jaamacad heerkiisa waxaan ku bartay legal analysis kasta loo la fagro sharciga bal waxaan lagu murmasta loo la fagro shahaadadeedina waa qaatay mar labaad waxaan galay isla 2016 markaan dhameystay taa jaamacad heerkiisa oo qaadanaysa arday 4 sanadood ka hor degree qaadanaysa tiina waan dhameystay 12kii nasiib wanaag buuggii jaamacadda aan qoray wuxuu ka hadlayay xeer qaabkii xeerarkii u wada shaqeeyaan separation of powerka saddexda awoodood ee dastuurku sheegay waa xeer dejinta fulinta iyo garsoorka iyo qaabka uu la shaqeeyo xafiiska garyaqaanka guud